shirkadda dabshiil group ayaa deeq lacageed ku wareejisay gudiga gurmadka caafimaadka ee gobolka Cayn. Maamulaha shirkadda dabshiil group ee gobolka Cayn, Cabdiciis Ismaaciil Garatoofe, ayaa lacagtaasi wareejiyay iyadoo uu ka gudoomiyay gudoomiyaha gudiga gurmadka caafimaadka ee gobolka Cayn, Cabdifatah Maxamed Cabdulle. Shirkadda dabshiil group ay ugu deeqday ee dadka walaalaha ee ay dhibaatadu ka soo gaadhay xanuunkan ee shuban biyoodka runtii taasoo ay noo soo gudbiyeen nana soo fareen intii xanuunka u geeriyootay ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisana ka waraabiyo inta u bugtana ilaahay xaafiyo waxayna ugu deeqeen runtii xanuunkan lacag $5,000 oo aan ku wareejin doono goobtan. Gudoomiyaha shirkaduna wuxuu farayaa wuxuuna soo faray fariin ah inaan lagu salaamo bulshada ku nool Buuhoodle. Gudoomiye Maxamed Siciid Ducaale uu soo salaamayaa dadka Buuhoodle. Fariintaas iyo ducadaana uu idiin soo gudbiyey. Lacagtana waxaan ku wareejin doonaa insha allahu tacaala gudoomiyaha gudiga caafimaadka Cabdifatah Maxamed Cabdulle. shirkadda dabshiil group aad iyo aad u mahadsan tahay, ilaahay khayr siiyo meesha ay ka soo saareen waxsan ilaahay ugu bedelo. Inta badan barnaamijka gudida caafimaadku ma aha mid isku raaga, aniguna baashan ku wareejinteeda waaba ka cabanayaayo. Arrimo badan bay igu keentay. Lacagtan waxaa tirin doonaa aan si rasmina ugu wareejin doonaa khasnajiga gudiga. ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo gunaanada garaad Cabdirasaaq Garatoofe isagoo ka hadlay xaaladda dilka ee ka soo cusboonaatay inta u dhexaysa Buuhoodle iyo Qorlugud, waxaana garaadku ku baaqay in nabadda laga shaqeeyo. geeri baa xaalato ka dhacday habogale soonihiisa, wiil dhalinyaraa baa lagu dilay oo xoolihiisii la jooga. Awada waa u tacsiyeynaynaa qoyskii iyo reer Buuhoodle oo dhan waa uga tacsiyeynaya. Anigu oday Soomaaliyeed baan ahay, kuwa dilka geysteen odaybaan u ahay, kuwa loo geysteen odaybaan u ahay. Waa idinka tacsiyeynaya, waxaana idinka codsanayaa kuwa dilayna ka fiicnaataa. Oo wiil yar oo la jooga oo isagoo kale ah aydaan dilin, saasaan idinka codsanayaa. Kuwa gacantu ka tagteena waxaan leeyahay, ama dadka jaahka aan ahay deriskana waxaan leeyahay, waxaynu hadda noqonnay labada dhinacba bahaluhu oo kale baalka jilbiska la yidhaahdo arumasku qofka markuu arko isagu waxba ku lahayn buu ku dhufanayaa. Jilbiskaana aan ka maroona dadku wanaag buu badan yahay. Labada dhinac dadka jooga waxaan leenahay war qofkaa jilbiska ah ee dadka ku dhufanaya isagoo danihiisii wata ma waxba ku lahay ha laga maroobo. geeridaana aad baa laga tacsiyeynayaa, aad iyo aad baa laga tacsiyeynayaa. Si kastaba ha ahaatee, shirkadda dahabshiil ayaa ka mid ah shirkadaha sida weyn uga dhex muuqda horumarka gobolka Cayn. أحمد محمد نظيف كالسن تي في بو هودلي.